asalaam ullahi calaikum waraxmatullahi tacaala wbarakaatu wacaanoo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan xidigaha tyub wararkii ugu dambeeyey arinta dabdemiska oo weji cusub yeelatay shirar ka socday magaalada muqdisho oo lagu kala kacay iyo qoorqoor oo ka diiday villas somaaliya in ay sumcaddiisa ku ciyaaraan wasiir fartaag iyo weliba taliya sulub oo laga cabsi qabo in loo adeegsado weerar lagu qaado dabdemiska iyo cabsi xoogan oo arrintaasi laga dareemayo garaad jaamac garaad cali oo ka mid a garaadada s c c wuxuu sheegay in habar gidir ay u soo dacwootay isimada dhulbahante ayna ka dalbadeen in dhulkicinta xasan sheekh maxamuud uu kuwada laga joojiyo isla markaana xasan sheekh maxmuud reerkiisabo dhul badan ay haystaan muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso xidigaa tyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa arbacod taariikhdu ay ku beegan tahay afariyo labaatanka bisha abriil labada kun afar yo labaatank waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hor marnee waxaa muuqata arrinta xiisadda debdemiska in weji cusub ay yeelatay daawadyaal islamarkaana qaar badan oo ka mid a bulshada soomaaliyeed siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatadaba ay siyaabo kala duwan u cabbirayaan afkaartooda ku saabsan arrintan debdemiska oo weli xiisaddeeda ay taagan tahay villas somaaliya oo ku adkaysanaysa in dhulkan laga barakiciyo dadka deegaanka ee intooda badan hal beel ka soo jeeda iyadoo hadda la ogaaday shirar ka dhacay magaalada muqdisho in lagu kala tegey kadib markii axmed cabdi kaariya qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug uu shaaca ka qaaday in la ceebeeyo inuusan raalli ka ahayn dhulkaasi shalay iyadoo duulaan lagu yahay isaga uu hor istaagay welina uu hor taagan yahay isla markaana dadkan haddii dhulkan laga barakicinayo ay tahay meel kale in la dejiyo maadaama dad masaakiina ay yihiin intooda badan ciidanka xoogga dalka ee qaargeeriyooday qaar furmaha ay jiraan qaarna ay dhaawacan yihiin reerahooda halkan ay deggan yihin axmed cabdi kaariye qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug dhibco siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu ka helay sabtidii aynu ka soo gudubnay kadib markii uu baajiyey galabnimadii jimcaha weerarkii ay qorsheeyeen ciidamada booliiska soomaaliya oo dadkan labaatankii bishan weerar ku qaadi lahaa dad goobjoogayaalah ayaa sheegay in shirarkaasi qoorqoor uu si cad u diiday qorshaha villas soomaaliya isagoo kooxda dammu jadiid u sheegay haddii ay isku dayaan in sumcaddiisa ay dhaawacaan magaalada muqdisho in dagaal ay geli doonto beesha habargedir ay hubaysan tahay hadhowna daminta xiisadaasi aan isaga loogu imaan karin haddaba daawadyaal cabsi ayaa jirta taasi oo ku saabsan in aay, wuzir fartaag, wuzir ay arinta weji cusub yeelato oo wasiir fartaag wasiirka amniga dowladda soomaaliya iyo taliyo sulub taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya iyaga dhiiqo lugah loo geliyo oo ay weeraraan dabdemiska beesha habargidir hubkooda halkan ayay ku diyaarsadeen waa isla debdemiska waxayna sheegeen cid kasta oo soo weerartahay inay jawaab siin doonaan dabaqyada halkaasi ku yaalla ay saaran yihiin islamarkaana la joogo xilligii habargidir sharafteeda iyo sumcaddeeda ay ilaashan lahaayeen waxay ku doodayaan saraakiisha iyo ciidamada habargidir ee dagaalka u diyaargaroobay haddii muuse suudi laga kiciyo xerada mirinaayo oo beesha abgaa laga kiciyo dhammaan dhulka magaalada muqdisho ku yaalla ee dowladda soomaaliya ay horey u lahayd inay si shuruud la-aan uga baxayaan dhulkan ama ha ku laabtaan dhuusamareeb ama ha aadaan ceelbuur ama ha aadaan galhareeri ama meel kale ha aadaane inay iyagu diyaar u yihiin inay ka baxaan cabsida jirta waxay tahay in haddii wasiirka amniga dowladda soomaaliya iyo taliya sulb ay weerarkan fuliyaan halis badan ay geli doonaan oo noloshooda halis ay geli doonto sababtoo ah daawadyaal magaalada muqdisho waxay la circiiraysaa saraakiil ciidan oo beesha hawiyo ka soo jeeda marka xaqiiqda laysku sheegayna abgaal iyo habargadirba kuma yara saraakiil magaalada muqdisho joogaan saraakiil loo diro debdemiska oo dadkan xoog uga saara ama xeelad uga saara lama weynin laakiin xasan sheekh maxamuud waxaa ku adkaatay inuu helo saraakiil dhiiran oo arrintan fulin kara in kastoo wasiir sulb maalin ka hor uu hadlay oo uu yidhi xeryihii hore waan la wareegnay dadka meel aan dejinay ma laha dhaqaale maaanan siinin xeryahanna waa in laga baxaa marka taasi waxay ku tusaysaa daawadyaal culayska saaran villa soomaaliya inuu aad u weyn yahay isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada isha ku hayaan qaabka ay wax u socdaan haddaba arrintan wiiji cusub ayay yeelatay garaad jaamac garaad cali oo ka mida ee garaadada ka soo jeeda sc ayaa hadlay oo sheegay beesha habargadir inay usoo dacwatay dhulbahante garaadadooda أين كعد سطي إن حاسس شو محمود أي كلا عدل عن حاسس محمود إنه بركة إن باشا ذا بيشة هبر قدر إسلامر كان بيشة أبقى اي لول بدن هاي سطو عدنا أي سن بركة عيني يعني هدي حاسس شو محمود وديه ذا أرين تانا جان أي سجى خبر دوانا هدا بقى جرادة ذا دا, دا وضيال وحي قرشين يعني إني يمدان مقال دا مقدشو أي كلا ده حجلان مدلود islamarkaana arrintan si hoose loo xaliyo marba haddii ay dhab tahay in beesha habargidir ay dacwo u gudbisay dhinaca sc garaadadeeda waxay ku dareensiinaysaa in beesha habargidir ay doonayso wada hadal inay arintan ka gasho arinta debdemiskana aysan noqon mid lagu fududaado oo cid kastaa oo doonaysa ay madaxa la gasho arintan debdemiska daawadyaal dhowr kun oo qoys ayaa meeshan ku nool kuwaas oo daruufaysan oo muqaaladooda aan aragnay hadaladooda aan dhagaysanay oo yii halkan ayaan qabriya ka qodana ongula dili kara mee l garaajaama hadalkiisa dad badanaa ka caroda o beea hawi yii naga managoo haia aaooa dhedheaa in laaaamma ayaabtaabiildoon qofnodohadii habargidir ay la xiriireen b daarood gaar ahaan dhuulbahante oo ay ka dalbadeen odayaashooda dhaqanka inay arintan soo farageliyaan dad soomaaliyeed soomaali inay wada hadasho waxay u lahayd dhaqan soomaali ina wadahadasho isfahamkeeda ayaa ku xirnaa jiray wadahadalkan iyo qaabka uu ufurmayo iyo xiliga ay tegayaan magaalada muqdisho garajaamaca ooaan ku maqashiin doono muuqaalkiisa goor dhow ee muusan sheegin garaad jaamac laakiin garaadada sc waxay u muuqdaan in ay ka go'an tahay in ay qaadi doonaan tallaabada la xiriirta in ay sameeyaan islaax ku saabsan ama sulux ku saabsan beesha hawiya dhexdeeda gaar ahaan habargidir iyo weliba abgaal oo aad iyo aad xiisadooda ay uga taagan tahay magaalada muqdisho horeyba xiisad baraha bulshada ayaa jirtay oo xamar anigaa leh iyo anigaa leh iyo anigaa kusoo horeeyey iyo anigaa maalgashta way jirtay baraha bulshada dabcan kasoo qaad ma laha laakiin arinta dabdemiska daawadyaal xiisad xooggan ayuy isku beddashay e dad badan oo habargadir ah oo dalka iyo dibadda ku sugan ayaa go'aansaday inay meeshaas ku dhiman doonaan oo ay difaacan doonaan dadkooda iyo deegaankooda iyaga uo yiri dhulkan ee jenaraal maxamed cidiid ayaa anagana siiyey markaa sidaa daraaddeed meel aan uga baxno annaga ma garanayno haddaba daawadyaal waan kusoo gudbinayaa muuqaalka garaad jaamac arintan uga hadlamaadaama madashani madal soomaaliyeed ay tahay erga soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo ergadaasi waxaa weeya beelweynta habargidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda soomaaliyeed oo ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo xamar ku yaalla annagu waxaanu haysannaa halkaa meel keliya meeshii baa nalagu haystaa i wax ku tahay nabadgelyada waanu soo dhawaynay dadaalkayagii iyo cibaadada iyadii nabadgelyaannu ku doonaynay iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii waxaanu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo helo inaannu midnimo helo inaanu dalka yaga iyo dadkayaga u tashanno inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno wax kale ma ahayn alxamdu lillah ilaahay waa nugu guuleeyey intii soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa haddeerna waxaanu diyaar u nahay inaannu nabadgelyada iyada difaacano inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno maadaama madashani madal soomaaliyeed ay tahay erga soomaali loo soo diray oo aan social mediyaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo ergadaasi waxaaweeye beelweynta habargidir baa soo gudbisay iyagoo walaaladood mudullood ka ergoonaya oo leh walaaloyo waxay haystaan hantidii dowladda soomaaliyeed oo ilaahay adduu ku roonyahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo xamar ku yaalla annagu waxaanu haysannaa halkaa meel keliya meeshii baa nalagu haystaa ergadaa waa aqbalay xukunkeedana gadaal baanu ka soo sheegaynaa inshaa allahu tacaalaa hantidaas soomaaliyeeda laysku hayo intaasaan ku soo ururin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhowaynaynaa assalaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu